markii ku wax yeeloobay qarxi ka dhacay X control shalay waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabsho samar iimaan ilaahay ka siiyo qoysaskooda iyo eheladii ummadda soomaaliyeed waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nool maalmeedkooda sidoo kale waxaa ku jiray arday dhallinyaro ah oo waddanka wax u baranayay ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskuulo jaamacadaha ama iskuulaadka ay dhigtaan marka qadartaas aa ku dhacday waxaan leenahay ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabsho qoysaskooda iyo eheladeeda sidoo kale samar imaan ilaha ka siiyo dadka ku dhaawacan waxaa in lagu baryana subxaana wa tacaala inuu u bogadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah dadka meesha ku dhintay soomaalida haddii laga rabo waxaa ku jirtay laba qofood oo turkiya injineere ah oo jidka xamari afgooyo dhisaay eegana ilaah u naxariisto eega naftooda waxay u socdeen caawinaan ummadda soomaaliyeed ay shaqoodi waajibkoodii gudanayeen eegan ilaah u naxariisto sidoo kale waxaan rabaa dowladda turkiya in halkan ugu mahad celiyo saa u jeedaan diyaaradaas weynay soo direen iyo dhaqaatiir dhaqaatiirta qaarna halkaanay ku hari doontaa oo waxay caawi doonaan dadka waddanka lagu daaweynaayo qaarna diyaaradii la noqon doona hadduu ilaahay yidhaahdo dadka dhaawacay qaadi doonaa biidnillahi kariim marka waxaan rabaa sidoo kale halka inaugu faa'idaysto saxaafadda oo mar walba garab taagan ummadda soomaaliyeed dacwooyinka ugu tabiyo waana mahadsantahay hadduu ilaahay yidhaahdo way xoog dheerana isoo gudbidona asalaamu calaykum la qaadaya dhaawacyada iyo dhaawacyada la qaadayo iyo mas-uuliyadda wixii dhacay ee qaadanaysa waa mahadsan tahay tirada la qaaday hadduu ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala haddaan tegi doonaa isbitaalka digfer markaasaan sheegi doonaa hadduu ilaahay baaritaanku waa socda dowladda turkiya marka laga reebo dalalka lama jira aad u qaadaysa dhaawacyada waa mahadsan tahay sidoo kale dowladda qatarna lasoo xiriirtay ayagana way qaadi doonaan hadduu ilaahay yidhaahdo beritan sugana ayagana wixii haro dhaawac waana mahadsantahay. Şey düzeltelim.